Bwana CEO NCPD, karibu sana. Makofi kwake. Tumkaribishe mgeni. Kiwanja ni yako. Thank you. Our governor, His Excellency Nadeef Jama, the deputy governor Dakane, our members of parliament, the former members, our cars, ladies and gentlemen, good afternoon. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Abdelkadir Sheikh, mkurugenzi mkuu ya National Council for Population and Development. Wengine hamjui kazi ya national government, especially waxaa horta magacaygu waxa la dhahaa Mohamed Abdelkadir Sheikh, waxaa la yaqaan Dr. Abey, waxaan u shaqeeyaa wasaaradda National Treasury and Economic Planning, waxaan ahay Director General National Council for Population and Development. National Council for Population and Development shaqadeeda waxa waaye maanta waxaan dabaaldegahaynaa 61 sana oo wadankan uu helay independence. 61 sana wadankan markaan independence helaynay dadka ku nool wuxuu ahaa 8 million, maanta dadka ku nool waxaa waayey 54 million. Marka meeshaan u shaqeeyo waxay samaysaa waxa la dhaho projection iyo prediction. 39 sana oo soo socoto wadanka wuxuu jiri doonaa 100 sana. Aniga meesha waxaan soo maray 1984. Adeerkay Xaarun Sheekh oo meesha hadda fadhi ka kacay baa iga soo qaaday Banaane meel la dhaho. Intaan soo maray bil baan joogay 1984, maanta waxaa laga joogaa 40 sana. Madowgaasha maanta waxay helaysaa municipality, waxaa la rabaa 40 sano oo dambe ilaa hadda plankeeda ay gashiin. Because 1984 waxaa laga joogaa 40 sana. 40 sana madowgaasha say ahayd waxaa ku darsantay, baan kuu sheegay hospitaalka Saito, hospitaalkaasna aniga dhisay through Governor Nadeef, hadda through Farah Maalin iyo Shidiye. Because that time I was the Professional Director of Medical Services. Marka waxaan leeyahay meeshaan u shaqeeyo waxay samaysaa dowladda u sheegtaa masale dowladda advisesa say dadka u badan doonaan intay gaari doonaan say yihiin. Hadda waxaa ka carcadaysiin oo caruurta la qaadanayo this time hadda aan joogno wadankanagu wuxuu marayaa meel la dhaho youth bulge. Youth bulge waxaa waaye wadankana horen wuxuu ahaa waxaa u badneed caruurta yaryar. Had caruurta way koran waxaa u badan dhallinyarada. Dhallinyarada shaqo ma laho. Dhallinyarada Saito haddii shaqo la siin waayo waxay sameynayaan wax kasta oo dhib u keenaya, sida hadda arkaysiinay anaa maanta tabriinayeen ee duurka aadayaan. Marka youth bulge baa la dhahaa wadanka. Hadda waxaan u sheegahaynaa we are in a transition period where we are having a demographic shift where we are moving from a child base to a youth base population. In the next 50 years, Kenya, when we are going to celebrate 100 years, that will be 2063. That will be 2063. Our population will be 100 million. Today we are 54 million. Madowgaasha waxaa laga yaabaa marka Saito inay noqoto laga yaabo 200 oo kun, 300 oo kun oo ruuxa ku noolaato. Waa 40 sano aan ka sheekeynay. Marka waxaa la rabaa hadda inaan plankeeda galno 40 sano soo socoto si ay u kaan doonto. Waxaan ii sheegay reer Madowgaasha, anina reer Madowgaasha nahay, inaasha ku dhashaan nahay, hal baan ii sheegay wax kasta u baahan tahay reer magaalnima. Magaalada reer Madowgaasha waxaa la dhihi jiray the city of civilization in 1984. Waxaa ka hadlay Meshimuwa Mustaf oo sheegay halka lay absan jiray ninka ka imaanaya Arusha, Dodoma, halkaa la imaan jiray. Hadda Madowgaasha isheeda u aragteen. Waxaan ii sheegay waxaa Faarax Cali baa aniga ii diray jaamacad in 1996. Diyaarad baan raacay aniga oo 19 jir. Soo diyaarad markaan raacay baa waxaa la yidhi maxaa cuni, waxaan yidhi shah baan rabaa. Marka shah waxaan kusiin doonaa cunto sheegaal yihi. Waxaan yidhi waxaan rabaa bariis iyo hilib. Hilibi waxaa la yidhi bariis. Kadib baa shah la ii keenay. Shihii la ii keenay wuxuu qabay waxaa la ii keenay shah, biyo kulul, caleen iyo liin. Kuligii ma arkin liin, isku daray shah. Waan fiiri waan yaabe in waxaan arka xagga fadhi caleentii wuxuu qaaday biyihi wuxuu daray caleentii liintii wuu ku daray wuu cabbay. Anigana sidii waan yeelay waxaa jirta wax la dhaho benchmarking. Reer magaal iska dhiga municipality baa la siiye
من إسبانيا كرسي ودقدان صوفيريا صوغادة وكرسي ودوية وما سنتين شكرا.